maamulka degmada Garcad ee gobolka Mudug ayaa maamulka u hoggaaminaya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka dalbaday inay wax badan ka qabtaan xaalada kala duwan oo uu maamulka degmada sheegay inay ka jiraan gudaha degmadaasi. Qaar ka mid ah howlwadeennada degmada ayaa sheegay Garcad shacabka ku sugan ay u baahan yihiin adeegyo dowladeed, waxaana ay dalbadeen inay wax badan laga qabto degada degmada oo xilligan ay sheegeen inay meelo ka mid ah ay u baahan yihiin inay laga dhiso. Garcad iyo degmada Jariiban waxay u baahan yihiin waxqabad muuqda oo isku tashi. Midkii degada ku dhisanay birigii waa noo dhiman yahay, weli birigii dhismihiisii ayaa u baahan inaan iska kaashino dhammaanteen hab dowladeed iyo hab shacab intaba. Dekada geeskan Afrika dekadaha ugu weyn inay ka mid noqoto oo ay sar ahaan dekad wax lagala soo dego, waxna laguma dhoofan keliya inay noqoto hab wax lagu kala badasho firisoomadeeda, container terminalkeeda, oil terminalkeeda iyo meelaheeda xoolaha lagu xanaaneeyo. Laba sano kadib maxaa la gaaray? Waxaa la gaaray guulahan soo socda. Kow, reclamationka ama buuxinta badda si toosa waxaa horey loogu waday ilaa 800 oo mitir iyo 170 mitir oo ah jambiga dugaalka ah ama first breakwater. waxaa la joogaa maanta miraheedii baynu u jeednaa runtii. qof ahaan aniga, shaqsi ahaan aniga, runtii sharaf weyn bay ii tahay muddadii shaqadaadu socotay oo wax kasoo maamulayay. aad iyo aad baa loo soo dhabar adaygay. waxaa runtii ammaan iyo bogaadeen aan u soo jeedinayaa dhammaan deegaanada gobolka Mudug oo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. ayaa xilli hore waxaa ka soconaya dhismayaal lagu sameynayo qayb ka mid ah wadooyinka waaweyn ee gudaha degmadaasi. xilligan waxaa jiro qorshe maamulka Puntland ku wajahayo baahiyaha ka jira degmada. Faadumo Maxamed, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.